daawadayaal caawa waxaa ila jooga ninka ugu xoogga weyn magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya si uu isku caateeyo wuxuu soo doontay caleentan aad arkaysaan iyo kafey casri ah oo aad ka helayso shirkadda haldhaa wuxuu rabaa miisaankiisa inuu hoosu dhigo dhaayar aad aragtaan meeshaa fadhida oo innaba caadiga aan ahayn kursigaas kuma fariisan jirinin sidaa sawiradeeda halkaa shaashadda uga aragtaan waa before iyo after kitu kofigaas qofkii gata waxawaaye waa garantii lacagtiisa annakaad naga helaysaan haddaan weydku kaa dhicin sida ay tahay haddaad u isticmaashin kusoo dhawaada miisaankaada meeqaba miisaankii hadduu yaryahay boqol iyo xoogaa waaye ay yani waxaan dhahaa shacab hal xabo waa iibsatay hal xabo waa iibsanaa halna waa qaadanay free waa haye marka ilaan waxaan soconay ilaa 3 days halaga faa'iidaysto waa garta ilaa 5 days ilaa shamalooda soconay dadweynaha waxaan dhahaa halaga faa'iidaysto hamuu soo yahay insha allah marka daawade haddii aad tahay qof cayilan ama miisaankiisa doonaya inuu dhimo waxaad ka helaysaa shirkadda haldhaa cabitaanada ama ahayn caleen iyo kafey aad isku caatay karto waxaadna ka helaysaa shirkadda haldhaa hadda sida aad arkaysaan ninkan waa ninka waxa uu ka mid yahay dadka ugu burbuura magaalada muqdisho wuxuu doonayaa miisaankiisa inuu hoosu dhimo maadaama miisaankiisa hadda uu kor u dhaafaya 100 kilogram wuxuu rabaa miisaankiisa inuu ka dhigo 75 kilo si uu ula tartamo asaagiisa haddii aad adiga tahay dumar xitaa waad isticmaali kartaa adeegan sidoo kale haddii aad tahay nin rag ah waad isticmaali kartaa sidoo kale dhallinyarta iyo qof walboo doonaya miisaankiisa inuu kordhiyo inuu naaqusiyo inuu isqurxiyo intaba waad ka helaysaa adeegyada kala duwan oo ay kuu keentay borodhogtiga shirkadda haldhaa haddaba macaamiil haddii aad doonayso fursaddan inaad ka faa'iidaysato keliya waxaad kaa xigto inaad soo wacdo lambarka shaashadda kaaga muuqdo saaxiibtaa u qaad adigana qaado hoygiina gey si aad miisaankiina u dhintaan islamarkaana aad ugu soo baxdaan isteelka adduunka shirkadda haldhaa waxay mar walba u taagantaa u adeegista shacabka soomaaliyeed ee in ay qanciso aniga xitaa waxaa doonayaa beryahan inaa xoogo iskala dhimo waaye waa qaadana borodhagtigan caalami waaye dhammaan macaamiisheena waxaan leenahay oo doonayo waa qaaday saaxiibkay anna waa qaadana adina soo wac yaa lagaaga sheekeynin ee wax arag weliba waa borodhagti la hubo oo shirkad la yaqaan ay kuu keentay adigaana dareemi doono miisaankaada inta uu ahaa meel ku qora maalinta aad qaadanaysid markaad isticmaashana miisaan kor oo imaaw jawaabta adiga ayaa lagaa sugayaa asxaabto in salaamaya ree durdur media waxaan la hadlaysa waa haldhaa waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo maanta inaan joogo magaalada muqdisho capitalka soomaaliya caasimadda soomaaliya waxaan rabaa dhammaan inaan idin sheego alaabta haldhaa kitu kofigaas gabadhaa yar aad aragtaan meeshaa fadhida oo innaba caadiga aan ahayn kursigaas kuma fariisan jirinin sidaa sawiradeeda halkaa shaashadda uga aragtaan waa before iyo after kitu kofigaas qofkii gata waxawaaye waa garantii lacagtiisa annakaad naga helaysaan haddaan weydku kaa dhicin sida ay tahay haddaad u isticmaashin ka faa'iidaysta inta anigu aan joogo xabad haddaad gadatid xabad free waay anigu marka kan waa ka gudbay waxaan isticmaalaa kan laysku qurxiyo waxaa la yidhahdaa collagen gabdhaha soomaalida ma fahamsana fitamiinada horumaray weeye waxaa waaye fitamiinkan fitamiin casri ah hal xabaad maalinta isticmaalaysaa koob ku qasanaysaa cabaysaa waxaa lagaa rabaa luddaadaa saa wejigaga ma u jeedaan inaad u dhalaashaan dhallinyaro inaad noqoto aniga ilaahay baa iga weyn beenna ma sheegayo waxa waaye haddaad cabtaan collagenka haldhaa oo hadda promotion laynagu sameeyey xabad gado xabad free baad ku helaysaa maadaama madax aan ahay oo magaalada aan soo booqday oo caasimadii aan intaas arkin aan imaaday gabdhaha yarka baan u faa'iideynayaa gabdhaha kareemada marsada gabdhaha wejigoodka waxaysmay waxa waaye haddaad isqurxin tahay cidiyaha haddaa rabto inay kuu baxaan timaha haddaa rabto inay kuu baxaan haddaa rabto inaad dhalo u ekaatin haddaa rabti 20 jirna u ekaatin adigoo ilaahay kaa weyn yahay isticmaala gad buy one get one free xabad gado xabad waxa waaye ii sheegay free ku hel inta anigu aan joogo ka faa'iidaysta nambarkaa nagala soo xiriira gabadhii rabta inay iscayiliso oo qurux badnaato oo cayil falxun uusa fulina waanu haynaa asaga inkastoo anigu aan kan isticmaalin waa helaysaan waa game weight baa la yidhaahdaa waa strawberry macaan subaxdii iyo galabtii baad cabaysaa waa lagaa yaabayaa saad u ekaata cayil burina ma fuulayo quruxna waad noqonaysaa miisaan fitamiin 12 xabaa ku jira kaasuna waa ina haynaa adeegyo badan baa ina haynaa ka faa'iidaysta kulligood saddexdoodaba waa xabad gado xabad free aad helaysaa
een asxaabta sidoo kale waxaan xafiiska ku soo booqday hodman oo adeega lisku cayilaya qaadanayso waxaad ka helaysaa shirkadda halda hal xabaa gadane hal xaba fari waaye een waa gabar steel ah caataa steelkeeda inay wax ku dartay rabtaa borodhagtiga waa lisku cayilaya hal xaba hadaa gadato hal xaba fari yaa daba socda bal ka wara cajaa'ib anigu dadka horta waxay igu wareeriyeen markaa soomaali imaaday qof yaa iskoo baa tahay waa gartay ma fahantay marka alaabta baxaraa iska wadnaa ka baxo oo aan balbalaarka saa'id ma doonin laba xabbaa qaadanay waxay ahaa halka xabbo laga iibi halkan xabbana free baa lagu siiyay marka maaragtay hal xabba gado hal xabbana free baa lagu siiyay soo dhawaada ka faa'iidaysta halda barartiyadeeda iyo maaragtay business qaybisa kala duwan soo dhawaada shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aad u sareeyo Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink cabitaanada Riham International Company ka doono jumlada tafariiq xaruntooda Bakaro iyo goob kasta oo ganacsi ah cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xariir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda sharoobada strong building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins farabadan waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood farabadan leh kabal sii daran hab dhismeedka jirkaaga oo ku dhismaya waa hadii aad joogtayso sharoobada waxay la dagaalantaa daalka walbahaarka iyo daciifnimada jirka markasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka sharoobadan ayaa fursad qaali ah waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin sababtoo ah iyagoo aan bir qaadin ayuu jirkooda dhismayaa waa hadii ay joogtayaan la xiriir telefoonada shaashada idinkaga muuqda daawada adigoo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda Muqdisho adigoo safna aadan galin ku qor browserka himilo booking aan kadib marka qortid waxaa ku soo baxaya halaha laba ayaa qoreysa durdura ka socota kadib serge asilada hoosa u soconaysa marka hoos u socoto book now aad leedahay oo ku dhufanaysa bukaan cusub ama bukaan hore marka kala doorato kadib lacagta ayaa bixinaysa kadibna waa